agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdi Xirgeey oo ku sugan magaalada Buurame ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta kormeer ay ku heliyeen mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal iyo qaar ka mid ah dhakhaatiirta degmada Buurame ayaa waxay saaka kormeer ku soo mareen Dr. Alhayaad Buurame halkaas oo loogu talagalay hadii wax kiis ah oo ku saabsan caabuqa coronavirus lagu arko halkaas lagu karantiili doono isla markaana la dhigi doono ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay simaha isbitaalka Alhayaad sidoo kale isku duwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa waxay tilmaameen isbitaalka ilaa 80 sariirood ba yaalla halkan aan taaganahay haday noqoto iyo qayb kale oo xagaas ay noo banaan haday wax dhacaan waanu diyaar garoobaynaa intii tamartayada ah Ilaahay say noo keeno marka hore taana waliba anoo ku darsanaya waxaan xoog saaraya wasaaradda caafimaadka iyo dawladdaba guud ahaan dadkeena inaan ku waanino meel kasta ay joogaan inaanu qofku hadiyad inooga soo dhigin hadduu meelaha maanta xanuunka lagu arkay uu joogo. Maanta isbitaalka Alhayaad gaar ahaan qaybta aanu astaynay coronaviruska hadii loo baahdo ilaa inoo baahiyay. Isaguna waxaa halkaas ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdi Xirgeey ayaa waxa uu yiri. Isbitaalkani waa mid ka mid ah meelaha ay wasaaradda horumarinta caafimaadku ay u garatay inuu noqdo treatment center hadiiba ay wax yimaadaan hadii weli waxba ma hayno weli wax keysi noomu iman laakiin diyaar garowgeena ama diyaar garowga iyo kahortaga ay wasaaradda horumarinta caafimaadku wado waxaa ka mid ah in la habeeyo oo laga sii hawlgalo meelo la geyn karo qofka hadii xanuun lagu arko marka halkan iyo meelo kale oo Hargeysiiba waa meelaha aynu u garanay inay noqdaan treatment centers marka waxaanu eegaynay bal qaybta Hayaad ka tirsan ee loogu talagalay inay noqoto treatment center sida ay u shaqeynayso dhakhaatiirta joogta wixii qalab yaala siday meesha u diyaarsan tahay ayaanu maanta eegaynay marka maamulka isbitaalka iswareysanayna waxa noo muuqatay inay diyaarsan tahay oo ay maanta laga bilaabo ay diyaar u tahay hadii ay yimaadaan wax keysasihi in la dhigi karo Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaanay waxba noo iman wa Jamaal Umar Tubeec Telefishinka Badcast 24 TV magaalada Buurame.